odayaasha cuqaasha wax garadka waayeelka degmada Bilidhiig oo la hadlayay telefishanka caalamiga CBA TV ayaa u mahad celiyay cid walba ka qayb qaadatay oo ka gacan geysatay dhisitaanka rigbiyoodka laga dhisay degmada Bilidhiig ee gobolka Togdheer. Waxaynu u mahad celiyeen qurbajoog, qulqujoog, madax dhaqameed, xukuumadda Soomaaliland, wasaaradda biyaha iyo cid walba ka qayb qaadatay dhisitaanka rigaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan: waxaan aad iyo aadna u arkanay goobtan imaankaan joogna waa riigii qurbajooga, qulqulchooga, mudana iyo marwada. Waxaanu kala aad iyo aad u salaamanaa shirkadda ku guuleysatay riiga biyogelintii ku guuleysatay Shamtaleel. Ayaanu aad iyo aad iyadana ugu mahad celinaynaa shirkadda oo Ilaahay waa hadeebidmeeyo ku guuleeyey. Ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa. waxaanu kale u mahadnaqanaa dowladda Soomaaliland, ilaa madaxweyne, ilaa wasiiro iyo wasiiro wasaaradda ay quseyso Cali Maxaan ka mid yahay. Ayaanu iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqanaa. Biyihiisuna biyo macaan yihiin, kuwaanu Ilaahay ka baryaynay, biyo badanna uu leeyahay. Ilaahay inagu guuleeyey shirkaddii iyo hadeedinkeeda leeyahay. ciddii hadeebidmaayo meel walba ha joogto, meel walba ha joogiin, aad iyo aad ciddii dhaqaalo, maskax, muruq, mid walba geysatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Kabacdi waxaan u mahadnaqayaa qurbajooga meeqaam kastay leeyahay, rag iyo dumar, meel kastay ku kala sugan yihiin, waan u mahad celinayaa. waxaan ku xujin lahaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiir Mustar Wasiir Cali Marreexaan oo kaalin la xaadle ka qaatay halkan, door lixaadla ka galay, isagana waan u mahad celinayaa. Mahadda saddexaad waxaan u celinayaa madax dhaqameedka gobolka Togdheer dhammaan, anigaan kala gurayn, waan u mahad celinayaa, iyo guddida gobolka Togdheer dhammaanteed waan u wada mahadnaqayaa. waxaan kaloo doonayaa jaariskan inaan uga faa'iidaysto, aan doonayaa inaan mahadnaqo shirkadda Shamtaleel oo riigan ceel biyoodkan hirgelisay, iyadana waan u mahad celinayaa iyadiyo madaxdeeda iyo mijaheedaba dhammaanteed. waxaan u mahad celinaynaa qurbajoogta hawshan soo qabaqaabisay, kaga baxday fikirka badan iyo adduunkuba kaga baxay. aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay ka jisaay mariyo. waxaan kaloo mahad celinaynaa suldaanka boqorka, ugaaska, caaqilada, odayaasha kale guddada iyo reer Burcu ka qayb qaatay dhulka badan u maray. waxaan u mahad celinaynaa Shamtaleel oo iyaduna dee hawsha ugu weyn iyo biyahaba soo saartay, oo mahadnaq ballaadhan leh oo u jaxta dad oo in badan riigna ka xumaaday mid kalena soo saartay, oo biyo wacan oo caqiibo leh oo sharaf leh oo macaan oo badan gaadhay. salaan ka bacdi alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Ilaaha weyn baynu mahadnaqaynaa inagu guuleeyey hawshii aynu u guntanay, meel aynu joognayba Ilaahaasaanu mahad u celinaynaa. alxamdulilaahi calaa kulli xaal. mahad labaad waxaan u celinaynaa ciddii ka shaqaysay hawshan ee soo qabanqaabisay, maskaxdeeda ay ka maaxatay, ee qurbajoog iyo qulqulchoog baa ahayd. aad baan idinku mahad celinaynaa siiba qurbajoogta, waa u mahad celinaynaa hogaamiye dhaqameedka, waa u mahad celinaynaa suldaamada Cali Jaamac Galaal, Ibraahin Aadan Daldal, Boqor Maxamuud, ugaas Maxamuud Axmed Xirsi, dadkii soo abaabulay biyoodkan ee ah salaadiinta iyo cuqaasha iyo qurbajoogtaba. Ilaahay baa mahadle, halkan mahad baan ugu naqaynaa. waan kala halkan ka salaamayaa shirkadan oo aad iyo Shamtaleel uu ku guuleysatay biyoodkan. ayaa soo dhawaada walaalayaal, aynaankahaya idin leh walaalayaal, halkan wax wanaagsan baa ka dhacay, khayr qaba, waa aragtaan riigii waa bawaarayaa. waxaanu idin leenahay Ilaahay ay idinka jasa mariyo. waxaan idin leeyahay walaalayaal, qabiyadii nagama tegin. ceelkii wuxuu yidhi nimba tacabkii togay kaamaal, ceelku waa naga qabiyo, ceelku waa qabiyo. soo dhawaada walaalayaal, fikradda iyo tacabka soo kordhiya. khayr, anigoo ku hadlaya afkii maamulka shirkadda Shamtaleel, inaan u mahad celiyo wasaaradda horumarinta biyaha oo intii ceelkani socday walaaltinimo, shaqo wanaag, isfaham iyo tacaamul wanaagsani u naga dhexeeyey, ay noola dhaqmeen dhammaan deegaanka reer Bilidhiig ama Ballikhayr.
هذين نقطوا ضياء شودة صلادينتا عقاشة وحجرتك يد ما ويلك وحم هذا كلام وحاله وحاله مدحويرها وسيرة ده قرب شوقة صلادينتا وسارد وسارد بيها يسدوها آدي آد أنا هذي اليوم معلم فريسم يا مهد دائما أذكره اسم تير وحنا ريجا إلى يوم القرآن نو حصليو وحي كده بنا حنا راق بيا ترو أيام دلو تك عصنا يا إذ كستو حلس كسرتي ويكون ما سنتاي وأحمد سعيد حرسي وركة تلفزيون كعالمي سي بي تي في دك مدبلدي.